dimirka xuquuqdooda ilkahana waa lagu qaatay qacmahana waa lagu qaatay mar kulmoodkiiba Soomaaliya joogaba meeshu hadda haadir ku hay Soomaaliya way xabsiito wasiir Sheikh Mukhtar Robo Abu Mansur assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh walaalaha muslimiinta dhamaan halkaan ku xiran waa idin salaamaya ku soo dhawaada casharkaani casharkaani waa fariin fariintaas waxa ay ku socotaa Sheikh Mukhtar Robo Abu Mansur wasiirka loo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta afar ila shan qodob barba halka kan inaan ka diro biidnillaahi ilaahayna waxa rajaynay ka rajaynaya sidaan wanaag badan baa uga helay inuu ummad badan ku anfici doono ninkaasi ama wasiirkaasi horey iyo taariikhdiisa waa la socoteen burburka Soomaali markuu ku yimidna qof walba meeshu islaha alleelaha waa xaq iyo waxa ka jira arintii aad markaasi adiga la jaanqaadi lahayd buu u cararay qofkaasoo markaa dambiye tiro badan ku geysta arintaas marka wuxuu ka mid ah dadkii magaca diinta xaggeeda u cararay oo u yiri xaggaasa xaqnimadii iyo adiga arintaada la jaanqaadkeeda ku jira laakiin dib ka ogaaday arintu sida loo wado iyo fasirka laga bixinayo inay sax ahayn kadibna dadkiisu ku soo guriyo noqdo dadkiisu buu yimid wuxuu yiri baasha qorigii iyo xabadii lagu raadinayay maanta nabad iyo walaalnimo in lagu raadiyo ku fiicanta kadibna waa la xiray waxba dhacay anigu waxaa hore shaqalkay ma laakiin mar hadii wasaaradda loo magacaabay waxaan rabaa maadaama taariikhda horena soo maray dhowrkan qodob inaad iga gaarsiisan asaga iyo tiimka la shaqeynayay inta taageersan wuxuu dhan inaan u tusaaleeyaan rabaa awalan waxaa soo magacaabay madaxdi dalka oo dhan bay u arkeen inay halka u dhiibaan marka wax mucaaradnimo iyo wax kahorimaada meesha kuma jiraan madaxdaasaa soo dooratay dad la doortay ayaa soo doortay siyaasaduna hadba walow xataa isu isku afkaar ahayn intii isla jaanqaadi karta isla wada intii maslaxa mooda qofkan halkan u dhiib mar hadii la moodo mushkilad ma laha marka qodobadaydan aan ka hadlayo waxa weeye kow wasaaraddaas diinta iyo awqaafta ee ku magacaaban diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamadeeda inaad soo celisid Soomaali marka aynu dhahno wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay xasuusanayaan wasaarad bahdilan diinta maaha yacni ku wasaarad ahaan ka shaqaan wasaarad bahdilan goob aan lahayn aan aad loo tixgelin waayaha xajka iyo cumradu imaata xoogaa la kala qoonteeya karaamadeedana soo celisid wasaaradu wasaaradaho dhan ka muhiimsan inay tahayna inaad Soomaali bartaan rabaa wasaarad ka fiican dhammaan wasaaradaha kana mudan inay tahay way tahay inay sidaad dadku aaminaan inaad ka dhaadhicisaan rabaa wasaaradaha dhanna xukunta oo wasiirkan iyo wasaaradan heblaaya dhahda waxaasoo ku qaldan tahay waxaa diintu kuma saxna sidaas samee wasaarad xisaabisaba wasaaradaha kale oo diinta bay la magacaaban tahay karaamadeeda oo wasaaradaha iyo wasiirada dhexdooda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda iyo Soomaali dhexdeed laga dareemo wasaaradaasi karaamada iyo milgaha ay leedahay waxaana ka mid ah lagu soo celin karaa inay xarun leedahay maalintii dhawaytay arbacada ahayd markuu la wareegayay Mukhtar Robo wasaaradaas wasiirka oo kala wareegayay waxaan u malaynayaa hadday sa xusuustayda khiyaamin ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa lagu kala wareejiyay baynama wasaaradaha qaar xafiisyo iyo dabaqyo waaweyn ay leeyihiin haddana wasaaradana ka muhiimsanayd inay xarun weyn oo dabaq iyo meel lagu shaqeeyo xafiisyo ay yeelato inay ka shaqeysa waxay wasiiradu hore qaban kari waaye waa inaad u soo celisaa waa karaamadeeda wasaaradda karaamadeeda inaad u soo celisid karaamadeeda siisid wasaarad xukunta wasaaradaha diintii way xataa madaxweynaha dhaada waxa diintu waa ku qalad waxaas waa ku qalad saa wasaarad active ah oo shaqeysa oo awood leh oo diintii magaceeda iyo karaamadeeda ku shaqeysa inay taa laga raba oo xarumo ay leedahay oo ku shaqeyso qodob waa qodobkaas qodobka xiga mar haddaa wasaaradda madax ka noqotay dhammaan dadkaad u dhaxaysa firqa gooniya iyo koox adigu aad ka tirsan tahay ama fikir adigu aad ku qanacsan tahay no inaad soo dhaweysid kuwa kalena fogeysid maah wasaaraddan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed baa iska leh firqooyinkooda kala duwan iyo itijaahaadkooda kala duwan iyo madaahibtooda kala duwan waa in aad soo dhaweysaa kuu siman yihiin sidaad goob ka tiri adigaba waxaan kaloon ku dadaali doonaa wasadiyada wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan waxaan ku dadaali doonaa culimada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno aan la tashanno ayaan ku dadaali doonaa insha allahu tacaala si midnima in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro waana soo dhaweysaa kooxdan aniga afkaarmin wadaadada xagga iga dhig ma ah ayaga iskale kana wuleeya kana wale walow isku afkaarayna ahaane waa daraysana anigu arintaas
لكن دتكو اينو كو سينابا فرقه هبل يكو هبل اي جروب هبل اي ما سو غلان اما خوغاوان قعم بدحين يكو انا ايدو ما دمان ويني وزاره دادو اسميه تاسنا وا قضب مهمه قضب ككلي خيغا ان اد يغليشيت غارهان وزاره العداله دنا ورينتا وا لا وداغتا محكمه اما قاضيغي كود اي دلك arimaha qoyska ee dumarka xuquuqdooda ilkahana waa lagu qaatay qacmahana waa lagu qaatay saaxiibadaadi hore loo aadaa hadda dumarku u aadaan dulmiga ninka uu haweenidu ku hayeesay uga dacwooda hooyo waxa laga qaadanaya ilmo 2 sano jiray 3 jiray 4 sano jiray sadexaan kuwan banaa ilmaha loogu gorgortamay haween maxkamad awooda oo xasaanad leh oo ninku xato dibada hadda wax arado waraaqintay qorto la soo qaban karo oo interpol oo kala oo gobolka Soomaaliya uu joogo soo qaban karto awood leh daasna waa loo baahan yahay inta dulmigu uu jiro Soomaaliya ka jiro in hagaagta ha rajaynina gaar ahaan ilmirigleeyda masaakiinta oo dumarku ka mid yihiin dulmiga la waayay nabiga ruuxi yar cali salaatu wasallam ilaahay baa idin ku dhaarshay laba masaakiin laba tabar daran xaqooda iska ilaaliya agoonta iyo haweenka kuwaas waa la marduugay hadda xuquuqdooda ilkahana waa lagu cunay qacmahana waa lagu qaatay maxkamad qaadi ah oo awood leh oo madax banaan oo atifa ayadana waa la rabaa oo dumarka xuquuqdooda u ilaato oo meherkoodi waa la cunay oo dumar oo waa la bahdilay oo ardaal weeye qaad falka cunaya bilan siin mayo wax walba maxkamad ninka ka dhalayso lista listaan ku yiri wuxuu raayid xirmaan u dhamaadaan taasna waa la doonayaa wasaaradda cadaaladana arinta waa la wadaagtaa taa hadaan la helin ila meereysa way Soomaaliya dhalimiin baa iska dhex wareegay iska daa dadkan dhahaya asal saas u ahaa dad u laayay annagu wadaadkan dad meel ku laayay ma naarag gruub uu ka tirsanaa de gruub uu qof ka tirsan yahay afraad iyo dadka waxay sameeyeen ka mas'uul ma ahan tan kale malaayiin baad dad xasuuqda laysay oo meel bulmo noo fadhiya cadaaladda noo fadhiyaba Soomaali cid aad dambi gelin ma jirto aadan macna mid kale muqtar roob Soomaali uu leeyahay dalka uu leeyahay indoo aad ilaa duuqta waxaan ka soo baxay indoo aad ilaa dalka meel kale ma kowkab aakhir uu leeyahay meel kale ma uu leeyahay maya dalkiisa waa Soomaali Soomaali ku soo jeeda Soomaali yow aan dambi gelin ma jirto afka ugu yaraan gacmaha dhig ku wada wataa waxa dawladda iyo nidaamyada wada sheeganaya dhamaan midan dad xasuuq ma jirto asagaaba ta'wiil ku socday oo dhahay diin baa dadku xukumeeyay ta'wiil xurubta ta'wiilkana fiq gaar ay leeyahay hadduu yiri marka wixii way la xumaadeen saasan diinta u haystay laakiin waxaan dibku ogaaday in dhamaantan meel aanan soo martaa fikir inaad aaminsanayd ama itijaa inaad aaminsanayd kadib markaa wax aqriso wax baarteed ogaatay waxaanay wax si ka yihiin aad ka leexatay mushkilad ma laha qofka cilmiga leh waxaa lagu ogaadaa inuu isbedelo haduu ra'yi iyo ficil khaldan ku tagnin uu ka tanaasulo ka tago oo cadeeyo qofka cilmiga leh waxaa lagu yaqaanaa in cilmiga uu baranayo jahligiisa hore uu ka maqnaati kaco imaam shaafici ba oran jiray ilaahay uu naxariistay markaan eray siyaasadda uu yiri cilmi markuu ii siyaadaba jaahil inaan hore u ahaa ayaa maqnaati ka ahaa ka noqdaa marka sheekadaas iyo xaqa naga dhig maanta shaqa taalla maanta badbaado loo baahan yahay maanta rafaad baa dadka haysta masaa'ib oo dhan baa isku yimi Soomaaliya mana kulmoodkii baa Soomaaliya joogaba meeshu hadda xaadir ku hayo Soomaaliya wey gaajo loo leedahay oo colaad baa loo leedahay oo rafaad baa loo leedahay oo abaar baa dadkii laysay oo dadkii isku masoconaya waliba deegaanada adiga aad ka soo jeedid dad fiican wey deegaamadaas dadka Soomaaliyeed dadka ugu abaal ka fiican wey dowlad haday noqoto iyo ururo xataa saaxiibadaadii hore dadka ku biiray ayaga ugu badnaa cid abaal ugu dani ma jirto cid walba ku jisaartay moodooyinkoodi baa la jaray magaalooyinkoodi baa la jaray irsaaqadii baa laga xanimay iyagu fiqi xataa waxa uu lahay dadkii waa dhamaanayaan waxina ka qabatid oo gargaartid oo nasri ilaahay agtaada dhinacaada ka keena waa insha Allahu ta'ala waan rajaynayaa ayaa la doonayaa oo dadku diinta ay bartaan doodaha la furo doodaha diinta iyo madaahibta iyo aarada iyo firqooyinka in la furo way ilaa qofku haduu waxaan ku qanacsan yahay cilmi iyo aqoon uu ku difaacdana haystana waxba lama gagabanayo meelaha lama taagtaagnaanayo wixii subanaanku dheeganaya waa kan xujadiisa waa tana sida nabi maxamed bu diinta ku faafiyay calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayno si dhab ah ayaa la doonayaa haddaynu xanaaqsannahay haddaynu faraxsannahay laakiin Soomaalida inta badan marka aniga fiiriyey markay xanaaqaan diimo kale ay qaataan markay faraxsan yihiin heshiis iyo qoslayaan bi islaam oo xoogaa intii ku dhaqantaba xoogaa islaamka sheegtaan laakiin markay xanaaqaan markay cilad timaado waa dad kale markaasana qofka muslimka la ogaadaa geesinimadiisa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka lagdamayo dadka ridaya xoogga badan murqaha kuusan aan midka xoogga badan nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam geesigu kama geesigu waxa weeye qofka xoogga badan qofka naftiisu markay carooto xajin kara laana garoonka shayaadiinta ayaa mar hadda xanaaqday dhex taalla suur uu ugu ciyaaraya haddaa laakiin fahamtid islaamku siduu maxilliga u macaamilku yiraahdo macaamishid ilaahay waa ku daba qabanaya insha allahu tacaala wixii hore waa dhammaadeen cafallaahu camaa salaf ilaahay baana xisaabinaya aakhiro qofkii maanta dadka khaladka gala xurubta ta'wiilka iyo waxyaalahaana
معنى كلي ليهين لكن حقيقة رسمية عدالة رسمية إله اكتسى لقيه ليه سبحانه وتعالى لكن هذا واحد الربطات كان انت هرتين دبقبته لصمتها ببحيه إن شاء الله تعالى يحبسته وزير إن إله يقوم هذا علي سيد وزير نمدا سنا حقا إلا ذيك صوب حديدتكو أي كوسينا ذا عدالة دي الرادي سيد دتكو أي إسعافيان دتكو أي سكفر فرنادان دتكو أي ميسك صوب وذا فريستان دتكو ورمحا دتكو أودا ورادقة محاد أودا غرشة هذا كان غرشة هذا كان دت ما أنت لصوم صلاح يو وحي هور الله ترتير يا الرباح لكن هدي من ميد لوفيري دتكو ما أنت الحسابيو عد أن دمي دتكا كجلي مشرتي دين تاني عد أن دمي كجلي دين تاني يضل كان مشرته إد أن ليك فرح لجلين ما جرتوه لا مد هوس ولا مد يا مد إلا أنت لا حين حريست مويان لكن هذا وحال الربا إن وحال الضيو له المامو ليس عفيو ذلك اللي يرى هذا رواندا وحكى دعى بدوكتي حسوق أن أدوم ككدع إن دجال كلا بعد يكي كوباد يكي كلابا أي أوجو دمبيس حسوق هالك كدعى توتسي هوتوجي أي سي سولاية ما أنت ندلل كأفريقيا كوا أقول دقالها في عن ugu wax soo saarka fiican ugu nabad geliyeysan ugu quruxda badan boolka gaama ka dhigay weeye dalalka maanta ku heshiiyey boolka gaama qabiilkiisu wuxuu yiri markii qabiilkiisa la xasuuqay oo ay damceen inay aarsadaan ayaa wuxuu yiri maya ii kaadiye aniga hortaga oo hor istaag dalkiisu ruubina badbaadiyay aarsi waxa hor ay xisaabtan waxa xagga laga iska dhigo dalkiisa maanta sida aragteen buu ka dhigay calankii baa la bedelay wax kasto dadkii dambiyadii hore soo xasuusin karo dhan baa la bedelay maanta Rwanda waa Rwanda marka saas ku kan doonayna dad muslima la raba Rwanda 110 iyo wax ka yar weeye muslimnimo islaamnimo intaduba ma wakaalo haddana saas ay sameeyeen dalkooda badbaadiyeen anagoo sheeganayna 100 xanaaga qaldan horta is weydiin horta war 100 muslim baan una sheeganayna war islaam hatta madahibtu waa hal dhaha waa madhab shaafici waa sunni baa leeyahay maxaa qaldan marka 30 sano bila dawlad nidaam la'aan rafaad ila meereyso xanaaga qaldan hooyooyinkii la dhameynayo caruurtii la dhameynayo dhalinyaradii la dhameynayo inta noolna ay meed socday yihiin niyad jabka iyo rafaad ku haray hariyamee taaj tahriibayaan oo meel walba yala taasabad baad u baahan insha Allah ta'ala mas'uuliyad baa horta Allah ilaahayno idinku fiirinayo ilaahayno idinku xisaabinayo insha Allah ta'ala aad iyo aad baa umaad santihiin intaas aan jecelaystay fariintani inaan kula wadaago walaalaha gaar ahaan wasiirkaas iyo gruubka cusub ee hadda wasaaradda loo dhiibay dadku waa idin siman yihiin dadku waa dadkii waa muslimiin markii hore xogaa fikrad gaar ah ka qaadateen hadda insha Allah ta'ala shaqo hadda idin taalla hadaan la idin fiirinaya meesha wax dhigtaan barakallahu fiikum.